السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا أنكو صاحبنا برتدي يوتيوب كهاني جافولي سو دواذا وولاشين هاني جافولي بليز جنالك هدي أكو عصبتاي سبسكرايب ده شير ده كومنت كبيح إن شاء الله إنا نوصو بيرتو عادكم نقطة بها سبسكرايب جريس هاني جافولي aad ayay noo farxad gelinaysaa muhiim ayayna inoo tahay biliis waxuma kaa dhibayso sabskraibta barta yar ee gaduudan geeska ku taalo waaye dhac farta kusii intaasoo keliya ayaa kaaga baxayso soo waa mahadsantihiin maanta hani maxay idiin wadaa hani maanta waxay idiin wadaa doorashadaas aa ujeediin oo markii aan soo habeeno oo soo diyaarinay sidaas quruxda badan leh oo waxaan ku dhahay jileeca oo waxaan ku dhahay quruxda gaduudka ee kusoo baxday waa aan idiin wadaa maanta waa doorasho Soomaali ama doorasho baf sadaa taqaaniin doorashadan waxaa yaqaano yaa dadka soo jabhadeeyay yaqaano dhuxush kusoo dubay oo gacmaha uga soo murxay yaqaano ma fahanteen soo kusoo dhawaada waa doorasho walaahi aad u jilicsan oo maasha Allah gudaheedan aad ka heli doontaan dhadhankeeda kaale iska arag yahay wixii aan ka diyaarinay aan isla aragno doorasho Soomaaliga doorashooyinka kale waxay uga duwan tahay waxaa waaye iyada dhanba waxay ka samaysan tahay saddex shay oo kaliya iyo heel lagu carfinayo waa ukun sokor iyo bur iyo heelkaas carafta oo kaliya ukunta bilisa isticmaalaysiin waxaan idin kula talinaa inay noqoto ukunta baladiga ama ukunta yacni dalka oo doorada dalka caadiga maxay ahayd dabiiciga ah taasina isticmaashin idin kula talina hadii Allah awoodal uu raali ka noqdo laanahu si fudud maxay ku adkaanaysaa tan kale tan yacni farq weyn oo dhaxay labadaba waa ka sameeyay ani moogtay marka saas daraadeed ukunta dalka oo dabiiciga ah inaan isticmaasho ayaan idin kula talinahay baaquliganeeto aan haystaa oo dhalad oo ani iga weyn ma fahanteen baaquliganeeto anigu iga weyn yahay wallahi waxaa maxay ahaydey uu lahaa sad oo garaafo iyo wuxuu lahaa galaasyo dhaadheer oo gadgaduudan haddii aad soo gaartay dadkii hore hataa ma fahanteen wuxuu lahaa saxamo gadgaduudan maasha Allah baaquli yar oo babaayga lagu shubo lahaa oo kulay waa baaquli arooska hooyadii ka imaaday anigu iga weyn yahay ma fahanteen hooyaa gacmaha uga soo muruxay doolshadan si ugu soo dubaysay asaga bis ay ku garaaci jirto waa xasuustaa walaa markii ay sameynayso doolshayadoo odkac leh oo ku dhaha kaala iska arag saan iyadoo loo sameeyo odkac lagu sameeyo xataa hooyo maasha Allah way sameyn jirtay ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo wixii aan kasoo baranayna ilaahay ha noo barakeeyo anagana ilaahay iyadana abaalkeeda janno Allah ka dhigo marka meeshan waxaan ku haystaa 5 xabo ukunta aheyd ukuntii aan meeshaas kusoo shubo ana kusoo jabsanaa waxaan ka reebayaa maxay ahayd shaharka ama gaduudka yar oo dhaxda ugu jiro ma aragtay aan ka reebaa qaybta xabka ah oo cad aan maxay ahayd rabaa inaan marka hore horta aan sameeyno oo maxay ahayd aan isticmaalno iyada ma fahanteen soo waa isla arkeenaa sidaan u sameeyay tartiib aan usoo shubayaa lama rabo inuu jaalaha ka galo ani labadaas jabo yar iiga fakatay laakiin inta kale insha Allah waan ka ilaaliyay ila arka marka taxadir fiican ay rabtaa markaanayto bilis janaalka hadii aad ku cusubtahay subscribe dheh asxaabtaadana sii gaarsiisi uga faa'iideystaan muuqaalka aan soo gelinay doolshadan gabdho badan ku dhib qabo oo ka xumaata oo ka cajiin ka noqota ka adkaata yacni marba si ka noqota ma fahanteen laakiin sida ugu fudud oo ugu basiitsan oo maxay ahayd doolsho suufa ku samaysan kartaan ku sharaxay hadii Allah awood raali ka noqdo hadii aad ka faa'iideyna walaalaha u sii gudbi insha Allah tacaala waa mahadsantahay isla socona markii la tiriyo ukunta intaas ay hadda noo maraysaa waraab idinku daaleysa oo hadlaayay ukunta tirada hadda ajabiyo ma bisheey karin maasha Allah laakiin adiga daawanaa kulli waa sheegi kartaa maahan oo inta waxaan isdhaayay ma aragtaa iska aamusnaa lahayd oo ukunta ay ku kor caadis lahaayeen jabiskeeda yaa ina u sheekeysada kaaga fiican asxaabtaada soo saas ay kugu sheekeynayay ukunta waa kasaa soo kala bixi qaybta jaalaha xaggaas ku soo ritay qaybta kale oo xabka ahna waa kana maxay ahayd mashiinkaas ku garaacina waa laga ilbaxay xurbinkii yaraa ma aragto oo gacmaha dadka murxinay alxamdulillah ilaa dadku uga soo gargaaray korontada saa maxay ahayd hadda lagu sameeyay hadii Allah ugu daraali ka noqdo daba kor iyo hoos laga saaray gaasigan alxamdulillah ilaa nooga soo gargaaray gaasa helnay koronto qof buu wixii oo hoos isticmaala hadda alxamdulillah kunti waqtiyaasiina waa soo garaacnay sidaas u jeedino kareemka camal ay ku soo baxday ma fahanteen soo waa isla arkeena insha Allah marka waxaan sameeynaa ukuntaneeti hadda waxaan ku soo darsanayaa sokorti aan ku soo darsanaa sokorta waa aragteena umaleena bakeeri buuxa ma ahayn bakeeriga wax yar ka dhinaa ma fahanteen marka ani macaanka badanaa diidanaay oo inuu macaan zaid iga noqdo aan diidaaya saasa wax yar oo afka hore uga soo reebtay
laanno hadda bakeeriga dhan aan kusii daayo baash macaan zaa'id ay noqonay ma fahanteen marka waa kaasaa hee bakeerigaaseyto soo dhawaa sokor kusoo shubta tartiib tartiib aan ugu soo shubanaa sokorta biyo ka samaysan tahay marka haddii aan hal mar kusii wada daayo meesha oo aan ku wada shubo biyo naqane ukuntuna saasay iiga neefsanay ma fahanteen oo yacni biyahaaseyto iga damaa xabka iga damaayo marka tartiib tartiib aan ugu soo shubo marka waa kaasaa hee xaaladda meeshaas inuu mara telefoon ay soo dhaca markaasaad codkana iska xiray marka ukuntii aan kusoo darsanay ukunta markaa kusoo darsanay xabkii guduudnaay aan kusoo darsanay ama shaharkii iyadaa marka haddana cabaar ku garaacayna weelkaan ujeedin wuu buuxsamaa ma fahanteen marka aan isla socon haddii allaha wadal uu raali ka noqdo indhe yeelata biduuni bakin ma aragtay esas waxaan ku dhahay u kacaysaa maasha allah tabaarakallah hadda waxaa sameynaa marka heelkeeni aan kusoo darsanay heelkaaneyt waa soo shiiday aadaan usoo shiiday ma fahanteen marka heelkeeni aan kusoo darsanay asaga marka cabaar ku garaacayna haddana burkeeni ayaa marka kusoo darsana haddana burkaasaa marka tartiib tartiib ugu soo daraynaa burka maxayde marka burka la gaaro ma u baahnid maxaa la dhahaa inaa ku garaacdid kaarabada ama mashiinka korontada inaa ku garaacdi laakiin ani hadda waxaan raba degdega hoola qada karas iyo waxa ugu jira maahan wahe marka waa kaasaa asileen ku garaaca wuu ii fududeynaa markaasaa burkana tartiib tartiib aan ugu soo darsaday hal mar gab ma ku wada siinaa ma fahanteen tartiib tartiib wax walbo in loogu daro waayo marka waa kaasaa janaalka haddii aad ku cusubtahay please subscribe noo dheh like dheh share dheh comment ka bixi insha allah waxaan sameyneynaa marka burkeeni waa kaasaa qaybta u dambeysa haddaan kusoo darsaday intaana marka si fiican soo dhex qaadsiineynaa insha allah halaha siriista ma aragtay aan ka reebtay waxaan ku shubanayaa weelka oo maxaheeday aan ku gelinayo foornada ma aragtay aan saliida kula marina haddii allaha awoodal raali ka noqdo marka waa kaasaa hee isla socon insha allah marka geesaha kasoo maxaheeday say keenaya xoogaa geesi u baxbixis mahanahay marka alxamdulilah ilaaha mahad iskale saasa hooshayna ku wadanaa isla soconno duulshadaanit waxaa maxayd rajeynaa inaad tijaabi doontaan oo aad ka heli doontaan wixii aad maxay ahaydey sida uga faa'iideynay qaabka idiin noqotan waxaan rajeynaa inaad feedback soo siin doontaan commentiga ay ugu soo qori doontaan waa kana taawadeeni aan soo diyaarsanay waxaan kusoo shubanaynaa wax yar oo saliid ah tan idaam non-stick laakiin waa iska dadaalaynaa mahanohe waxaa sameynayna duulsho waay marka waa kaasaa saliidaasaa kusoo shuba saliid waa marmarinaa marka saliid waa ku badiyey sababtoo ah waxaan rabaa inaan marmariyo oo si fiican wada gaarsiiyo markay si fiican wada gaarsiisan hadda waa kaasaa caagiisi maaragta aan ku celinooya haddii alla awoodal raali ka noqdo meeshaasaan dib ugu celinayaa marka waa kana waa kasoo daadiy saliidii inta badneed ma rabo inuu maxay ahayd doolshada salkeeda ma aragtay qoyaan iga yeeshaa diida saasaan saliida marka isaga soo shubay marka horena birta inaan kala gaarsiistaa rabe burkiyaa marka kusoo shubanaya burkaan asina sidoo kale waa kala gaarsiinaa ma fahanteen weelka dhan aan gaarsiina haddii alla awoodal raali uu ka noqdo marka isla socod wanaagsan burkaaseti ma rabo inuu hadhoobta salka yacni iiga dheganaado oo yacni burka hadhoobta doolshada iga soo raaraaca ma fahantay marka si fiican ugu baabi'ina saasa sameynaa marka insha allah ila socdo doolshadeena hadda kusoo shubanayna insha allah waxaan gelinaynaa foornada
foornada waxaa intaa kaamirada fiilinaya geesaa dhac isaga sii oo soo dhawe isdhahay foornada geliye 170 geeyo kor iyo hoosan hal maraan ka daaray laakiin cabaar markii kor ii daarnaatay kor waxaa waaye ciyowka maxay ka bislaana soomaha wax yar markii ii daarnaatay adi muddo 10 daqiiqo camal markii ii daarnaatay qaybta kor wuu soo kacay wuuna gaduutay markaas kabacdi qaybta kor aan iska damiyay hoosaan ku dhaaftay ma fahanteen markii aan hoos ku dhaaftay waa kaas asaas ujeedinu ku soo baxday baastadaas aan ku baroobay qorayaa lagu baroobayaa qori ma haysan aniga baasta ii dhaweed baastada yaa mar ku sura baastada markaa ku sura gacanta aad ku taabatid waxuu markaa soo raacaya ma fahanteen marka sidaas daraadeed maxay ahayd saas u sameeyay aan baastada u dhax qaadsiinaa si aan maxay ahayd u ogaado bal inay bislaatay in kale alxamdulillah sidaan u jeedin oo quruxda badan leh noogu soo baxday birta maxaan dhahaa doolshadeena ma naga gubanin ma naga halaabin subxaanallah waa kaas suuf waa geeskaas yar wax yar ka go'day maxay ahayd u jeedin waxa waayna meesha qaybta u dambeysay markay kacday soo kama bixin meesha kuuskee ka baxday ma fahanteen saas daraadeed maxay ahayd meesha saas uga dilaacday wax yar laakiin wax problem ah iyo wax mushkilad ah ma lahan waa kana marka ka sheekeeyay ka warama doolsho biflee qoftii sameyn jirtay ama qoftii cunto oo kaliya ma aragtay ka sheekeyn karto marka waxaan rajeynayaa inaad tijaabi doontaan dad badan waxaa jira bahashani aad u dhibtay ama u dhibi jirtay waxaan rajeynayaa maanta ka bacdi inaysan ku dhibi doonin oo maxaydeed aad ka heli doontiin maxaydeed sameysan doontiin soo waa mahadsantihiin doolshadeena hadda waxaan sameynaynaa marka waa dhiganaynaa cabaar iidoon qaboobin marka hajarjaran bilis waxaa sameynaya marka ku qabowda ka bacdi ma aragtale midida dhex qaad si jarjaro waa kaas had saan u jarjarnay saan u jeedinay maxay ahayd ku soo baxday isla socod wanaagsan kaas marka doolshadani say suufu taafiir si walba suu dhajisid ma aragto isku dhajisid ma isqabsanays iyada ciyoob way kala kicilaan wixii suuf waa moogtaa ma isqabsanays fiiriya waa isku dhajinaa si fiican gacanta ugu dhajinaa mana isqabsanayso yani hore ka kala kicay maasha Allah tabarakallah waxaa malaysaa bakin lagu daro bakin ma lagu taabanin ma fahanteen marka waxaan rajeynayaa inaad tijaabi doontiin oo aad ka heli doontiin insha Allah waa mahadsantihiin walaalahey qaaliga dhiirgelin fiican aan idinka helay maasha Allah subscribe-kii wuu socdaa views-kii wuu socdaa maasha Allah aad u mahadsantihiin waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontiin bilowga YouTube-keyga insha Allah barina ay la joogi doontiin anoo 400 iyo 300 iyo 100 kun gaaray ma aragtay in ay la sii joogi doontiin waqti fiican isla sii qaadan doono waxyaabo badan oo ka faa'iideen ayni soo gali doona hadii Allah ugu dal raali uu ka noqdo marka waa kaas ay doolshadeena saas u jeedina ku soo baxday waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan inta muuqaal kaleetood oo kan la mid ah maxay oo aad qurux badan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mac salaama